وحقود هنبا سومالي لانكا سعودا عذر كتلال كدبايشا يسيدو كلا عذر كبول يدا وحانا مشروع عن سكاشان يا هايدا أدون كوقا بلسان عنتدا WHO يسيدو كلا هايدا يونسيف يوليبا وسارد دور مارينتا عافمات كسومالي لان قوبي ساكا ايكا سعودين تلال كالدوان بول يدا يسيدو كلا عذر كدبايشا وحانا انتلافيشن كعالمي CBA ورايستي قار كميداتات كي عرورتو تويقاتين talala dani kala duwan kan oo ah meesha la dhaho abdullahi mulac oo dibiyada kamida talaalka waxa noogu yimay dawladda barakeysan somaliland oo si fiican uga qabtay wax aad iyo aad wasaaradda caafimaadka oo talaalka oo isku dhan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna anaga waxa fadan tog dheera wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda nabal UFP oo iskaashanaya oo talaalkii sida aad baa maatsiin sidoo kale waxa warbixin guud ka bixiyay masuuliyiinka Saudi wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyagoona faahfaahin ka bixiyay talaalkan kala duwan ee ka socda magaalada Nibur ee xarunta gobolka Togdheer in waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayna maadaama talaalku yimi aanu goobtan aan joognay tii goobtii Mulac ADBG een maxay ahayd ABG-ga soo loogu keenay talaalka guriyahoodii talaalkaas oo ah in goobaha een la gaarsiiyo caruuraha aan talaalkii hore seegay een goobtooda loogu geeyo een marka een waxaan dadweynaha hooyooyinka iyo odayaasha abayaasha waxaan uga faa'iideynaynaa inay ka faa'iideystaan talaalka oo caruurta goobahoodii baa loogu keenay ee caruurta talaalka u hagaajiyeen talaalkan ka jab la yiraahdo oo guri ka guri lagu gaaray degmooyinka een magaalada Burco ku hareereysan ama IDP-yada waxaan ugu een hooyooyinkana ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iideystaan tiimkan ka socda wasaaradda caafimaadka ee ugu yimid meeshoodii ama xaafadoodii ama degmadoodii waxaan idin leenahay ka faa'iideysta si fiican uga faa'iideysta maasha Allah wasaaradda caafimaadkuna aad bay u mahadsan tahay gaarsiinaysa talaalka kaamka weyn ee maxay tahay IDP-ga Mulac loo yaqaano waxaan ka socota shaqadii talaalka ee maxay tahay tiimka talaalka bika jabka loo yaqaano waxa la doonayaa talaalka in lagu gaaro guud ahaan caruur gaaraysa 36,000 caruur ah ayaa lagu gaarayaa talaalka waxa ka shaqeynaya insha Allah inta socda muddo 7 sano waxa ka shaqeyn doona dad gaaraya 300 oo qof oo shaqala ayaa ka shaqeyn doona insha Allah marka waxa weeyaan faa'iidada talaalka uu leeyahay waa talaal lagu gaariyo caruurta aan talaalka hore u qaadan bulshaduna way ka faa'iideysataa barnaamijka talaalka ayaa cusub ee maxay tahay caruurta maxay tahay inta 5 sano lagu talaalayo bulshada waxaanu ka codsanaa hooyooyinka iyo waxaanu ka codsanaa inay runtii si fiican uga faa'iideystaan talaalka goobtooda ugu yimi maadaama talaalku markii hore ka fogaa goobahan oo hadda ay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha WHO iyo UNICEF ay soo gaarsiiyeen iyo wasaaradda caafimaadku waxaan ugu baahanahayna bulshada sida fiican uga qayb qaadanaysa oo helana waan ugu baahanaynaa asalaamu calaykum halka waxaanu jooga tiimkii talaalka oo ka faa'iideysanaya talaalka awoodi waayeen inay MCH-ka tagaan yiri war tahli weyni oo maanta ka faa'iideystay intaas oo kumanaan oo caruur ah ilaa maanta ilaa shalay oo qura intaas oo 100 qof laga talaalay xaafadan markaan wareys la yeelanay kuni maxay u tagay xanaanada waxa idin awoodan ku tagnaa ma hayno waa naga fogtay qaar kuma qaadi karno waanu shaqo tagnaa maanta jaariskan oo helay hooyooyinkan iyo caruurtan aad baan ugu nagu faraxsan doonaa shaqada wasaaradda caafimaadka jaariskan maanta la helay oo soo dhaweeyay programkan loogu yimid dadka guriyaha house to house shaqaale caafimaadka ay ku garaaceen albaabada oo loo leeyahay kala caruurta laasha oo jaaris aad u wacan anaguna ku faraxsanay maadaama shaqada wasaaradda caafimaadka jaariskan ay heleen bulshadeeda iyo dadka iyagu maanta wacyigelinta oo iyaduna ka qayb qaadanaysa dhinac socota annaan heegar u nahay mar walba inaanu ka shaqeyno horumarinta bulshada ayaan leh Cabdullaahi CBA TV Burco Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan